gabar oon mar walbaaba raadinaysa ninkan inuu mar uun xaaskiisa furo si ay iyadu u noqoto ooridii beddeli lahayd. Qodob aad u muhiima weeyaan oo aan rabo maanta inaan ka hadlo biidnillaahi alkariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan dhammaan asxaabta qiimaha iga mudan meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, iyo si walba oo aad ii daawanaysaan iyo saacad kastood ay daawanaysaan, oo walaalkiin cabdullaahi macal xuseen oo alaaba aad kala socotaan channelkan quruxda qoyska 2. maanta waxaad moodaa barnaamijku inuu ka kulul yahay kuwii hore soo waxaa garateen maa inuu ka kulul yahay. Dabcanna wax walbaaba ra'yi aruurin baa lagu sameeyaa oo bulshada lala wadaagaa. Qodobka marka aan maanta idinla wadaagi doono, horta intaanan u gudagelin, waxaan rabaa inaan siiyo fursad qaali ah shacabka Soomaaliyeed oo ku dhaqan waddanka Norway in loo hayo abaarmantiyo aad u fiican, guryo aad u qurux badan oo kira ah, hadday dhallinyaro ahaan lahayd iskaabulo ah, gabdho hadday ahaan lahayd qaybtoodii waa la hayaa, qoys aad u isqaba laakiin caruur aanan lahayn oo kale waa loo hayaa, taksiilayaasha oo kale dadka macnaha sida gaarka u shaqaysta oo aan qoysaska lahayn waxaa loo hayaa guryo aad u qurux badan oo ku yaal magaalada Oslo dhexdeeda. Marka ciddii u baahan dabcan qaybta commentiga ayay nagula soo wadaagi doonaan si marka aan u wada xiriirno oo marka aan lambaradii ciddii laga xiriiri lahaa aan u siino. Intaa markaan ka soo gudbo, ninka idin muuqda sawirkiisa, dabcan markuu qof walbaaba arko sawirka wuu fahmayaa ninka odayga cidda uu yahay, macnaha iyo waxa markiiba kusoo dhici kara gabar walba oo Soomaaliyeed iyo qof kasta oo Soomaali ah oo social media isticmaala, ninka odayga horta waa fahmayaa. Ninkaas waa ninkii aad wada taqaaneen ee baraha bulshada inta soo fariista yiri gabadhii aan u gacan qaaday oo aan garaacay xaaskaygaba ahayd. Haddaba marka ninka odayga horta meherkiisa dhacay gabar kale ayaa lagu daray, laakiin arooska xilligu dhici doono waana loo soo sheegi doonaa, waan ka warsugeynaa. Haddaba marka sida aad ku maqasheen ama aad ku daawateen hordhaca warkayga, gabdho waxaa jira u joog abas ah u taagan war ninkan mar uunmu gabadhaan furo si adigaad u bedeshid booskeeda oo ninkan aad u guursato. Haddaba sababtu maxay tahay? Fikirkan waan wada wadaagi doonaa. Waxaa gabdhaha qaarkood arrimaha noocaas oo kale ku kalifaya, ma badna dabcan, laakiin way jiraan. Soomaalidu way iswada taqaanaa, waa la iswada dhaqan yaqaanaa, dadku dad arrintaa la kulmay inay jiraan waa macquul, dad haddartan maqalkeeda ugu horeeyo inay jiraan waa macquul, dad u taagnaa iyo dad maqla intaba waa la helayaa, Soomaali waa laga helayaa. Ra'yigana qaybta hoose ayaan ku wada wadaagi doonaa biidnillaahi alkariim. Haddaba ninkaasu waa ninkii sargaalka ah, askariga ahaa, oo gabadha xaaskiisa bartamaha suuqa magaalada Hargeysa ku dhex garaacay, isla markaasina yiri gabadha aan garaacay gabar kale ma ahayne, xaaskii anigu aan qabay ayay ahayd, oo macnaha waxa weeye caruurtii bay ugu dayacday. Waan ka soo hadlay oo dib ugu laaban maayo, laakiin muddo yar uun dee kadib meherkiisa ka dhacay magaalada Hargeysa sida baraha bulshada lasoo dhigay, isla markaasina isagoo loo tahniyadeenayo ayaan ku arkay komentiyadu aad bay u kala duwanaayeen. Dad waxay dhahayeen hayay dowliga, daduna wiilka way u hambalyeenayeen. Okay, haddaba marka anagu aan isku soo laabano, walaalayaal, Soomaalida dad badan oo ka mid ah waxay sameeyaan wiilka iyo gabadhu marka laga reebo dadka iyagu isdoortay oo isjeclaaday oo jacaylka la isu siiyey markii loo maro waayay, Soomaalidu waxaa jirta waxay sameeyaan gabdhaha iyo wiilasha waxaa la isugu daraa qaab faamili ahaan ah, in hebel tusaale ahaan oo kisiyon yar baa meel soo galaya. Ninkan waa nin sargaal ah, dowladdu xil fiican ka jooga, waa nin xildhibaan ah, waa nin agaasime ah, waa nin macnaha ninku darajada markaa uu joogo oo la isleeyahay war heedhe dan baa idinka soo geli karta, odaygana markaa uu isleeyahay war wiilal baa kuu jooga oo aan shaqahayn oo noocaas oo kale ah. Waa laga yaabaa bilowda haddii gabadhii marba ninkan uu kaa guursado inuu dhallinyarada qaar ka mid ah kuu shaqaalaysiiyo, kuluu secretary ka dhigo, kuluu ka dhigo adiga dadka darwalkaaga dhigo, wuxuun macnaha rajo ay soo galiso. Noocaas family gabdhahooda ku bixiya ayaa jira. Haddaba markaan anigu eegay oo aan qiyaasay, tiina waa idin daan doonaa oo qaybta commentiga igula soo wadaagi doontaane tayada aniga markaan qiyaasay gabadh ninka noocaas u bareertay, anigu horta laba arrimood baan ku sifeyn lahaa. Labada arrimood in ay marka horeba ninkan ay gabadhu meel ay u martaba la ayd oo marka ay islaheed alla jaaniskan un marmu ku soo mari doonaa oo marka ay ka faa'iidaysatay, ilaa jaanisku marmu qofka soo maraa ay ka faa'iidaysatay oo iska dhiga tirayso jacaylka laftirkiisu wax badan ayuu dhigahaaga tiraa oo caqligaaga iyo indhahaaga uu qabtaa oo waxaad arkaysa inay qaldan yihiin buu kaa leexiya, ama inay xag faamili ay tahay oo faamili ahaan gabadhan loo siiyey iyadoo markaasi wiilka qalbiga loogu dhisayo oo la leeyahay war haadhadee
gabadhu haday ka tagtay in adeerta walaba tanjiro ba taagane maxaa adiga ka qaldan laba tanjiro waa tahay waxa weeyaan qoyskaagu waa siid isnaanay carurtadan oo ka sanaysa wax noocaas oo kala aniga way ii soo baxeen adigana taado nala wadaagi doonta soo inta ma haday kulli aan wax kale ima muuqdaan wax kale ima muuqdaan because of nin gabadhii xaaskiisa u qabay nooca magaalada ugu dhexgalay gabadha u bareereysay gabar sahlan ma aha in ayadu military kala tahay u malaynaa gabar horta sahlan ma ahan markaan fiiriyey nidaamkaas ay soo baxay okay nidaamkaas markuu qaabku kugu soo baxay wax ah ayaa laga yaabaa inaad isweydiiso hadaba qaabkan uu igu soo baxay waxaanu ognahay tusaale ahaan wiil baa gabar soo doonanaya gabadhii markuu soo doonto wiilkii gabadhii way wada hadleen xoogaha markay wada hadlaan wuxuu leeyahay walaal inaan ku guursan raba okay waay wax dhibaato ama lahan ayadii leedahay iyadoo marka danta ay ka leedahay waxa weeye inay wiilkan iskala sheekaysato oo ay waqtiga isku muujiso isagana daacad bay ka tahay wiilkii marka aan isguursanno okay markay iska tiraado ku qanco uun macnaha ay ka tahay baa laga yaabaa wiilkan inuu odayaal soo dirsado oo faamiligii gabadha uu imaado uu yidhaahdo gabadhiina heblaayo ayaa idinka soo doonaynaa oo markaa faamiligu ay yidhaahdaan gabadha ayaan soo weydiinaynaa oo markaa gabadhu ay tiraahdo walaalow hadirtaan guur diyaar uma ahi oo markaas waad igu soo degdegtay waxbarashaan ku jiraa leyn baan sugayaa kidaakidaaba saan baa ahay waqtigayga waxbaa ka dhiman waxyaala badan ay gabadhu markaa xujo ka dhigato si wiilkan ay isaga moosto oo markaas waxyaalo kale ugu qanciso marka waa diidmo qayaxan oo wiilkii la diiday okay maxaa halkaa ka soo baxaya wiilal ama gabdho dhallinyaro ah oo markaa isku faamili ah in wiilkan gabar isaga ku cid la yidhaahdo naayahe hiblaayim aday kaa qiimo badan tahay ma adaysaan kaa tahay in adaarkaagii hebel ahaa ayay hiblaaye diiday see marka adigu aad ku taagnaanaysaa naayahe madaxa la galay guurso wiilka waa in adeerka ahay gabadhii marka halkii bay shab dheesa shab markay dhahdo sidii dee dooradii oo kale markii ilmaha u dhadhasho meele u dhaqaqda male si walba oo loo dhibaateeyo oo markaa dhibaato ugu dhacdo hadda wuxuu leeyay walaalay macaanay aniga marka horeba dee jaceylkuguma aanan guursan waxyaala noocaas oo kale in badan oo ka mid a way dhacday oo markaasi gabdho way ku dhacday gabarra sidoo kale gabdhahuna way dhacdaa tusaale ahaan wiil bay gabar u doonan tahay oo macnaha dee wada sheekaystaan oo reerkii lala hadlay oo la yidhi waan ku siinaynaa adigii soo diyaargarow oo wiilkii ballamo laga qaaday waxaa laga yaabaa marka wiil kale oo gabadhan ku cid ah in islamarkiiba gabadha inta afka loo geliyo hawshii loo dhammeeyo markaasna wiilkii hore ee gabadha lagala hoos guuray in macnaha waxa weeyaan isaguna gabar kale oo isaga faamiligiisa ah lagu daro soomaalidu marka siyaabo noocaas oo kale u dhaqmaan way buuxdaa oo halkaas ay haysaa dad badan oo soomaaliyeedna way wada ogyihiin bal ilaah baa idinkugu dhaariyey marka taanadan u soo laabanne gabar aragtay oo indhaha ka qaaday ninkaasu qaabku xaaskiisii ooridiisii ilmaha u dhashay ee caruurta u haysay noocaad aragteen u gelayay suuqa ku dhex dharbaaxayay ku dhex garaacay ku dhex liiday dhibaatadaad aragteen u geystay oo weliba markay iyaduna soo fariisatay social media ay tiri dhibkaa waaba iska yahay dhibka kale aan ku qabay baa ka badneed oo bastoolad iyo dariiska dowladda igu hanjabi jiray gabar aragtay oo indhaha ka qaaday oo barnaamijkaasoo dhan la socoto in ay u bareerto oo ay tiraahdo aniga ayaa diyaar ah haddii gabadhaas aad isku dhacdeen oo warxumo lagaa gudbiyey anigaa diyaar ahoo ku guursanaya xalka gabadha ugu jira maxaad isleedihiin adinkan taladaa idiin daanayaa bal gabadhaasu ma ku saxsan tahay waqtigan ninka noocaa u galay oo raadkiisii qoyan yahay oo dhibaatadaad aragteen ilmaha isagu aabbaha u yahay hooyadood hadalkaygaad u dhegayso hooyadii dhashay ilmaha isagu aabbaha u yahay noocaa suuqa ugu dhex galay ma kula tahay in ay gabar arrintaasoo dhan la socoto oo og inay u bareereyso oy madaxa la geliso haddayse la gashay maxay ka dheefaysaaba isladii ninka ilan tumaal inta la geeyey lama soo gargaraacin oo lama soo totoosinin dabeecaddu waa tiisii hore ee gabadha xaaskiisa oo nooca ugu galay oo suuqa ugu dhex fadixeeyey oo ugu dhex garaacay faxshirkaad aragteenna ka gudbiyey oo uu yidhi ilmihii bay dayacday oo macnaha waxa weeyaan dee hadal liidnaan ah uu ku hadlayay isla weyn iyo jeesjees markaa uu ka muuqdo walow la yidhi ninkaasu xilkii baa laga qaaday laakiin anigu waxaan aaminsanahay ilka abeys inay hoos ka xiriiraan oo waxila aan laga qaadine oo ninka xilligan ay u soo booday inuu xaaska la yeesho oo meherkiisu dhacoo la sheegayo marka gabadha noocaa u bareertay maxaa isleedihiin way kala kulmi kartaa ninkii lama soo totoosin lama soo gargaraacin waa dabeecaddii iyada ahayd oo macnaha waxa weeyaan uu gabadhii xaaskiisa ku garaacay marka gabadhanna waa gabar soomaaliyeed tanna waa gabar soomaaliyeed oo haddeertaan meherkeedu u dhacay maxaa farqi ah oo u dhexayn kara hadhow ilan waa bani aadan shaydaan baa iska jira hadduu khilaaf dhex mara maxaa dhici kara baa isleedihin
وحراهن ربنا إن بدنا أكمل ده تكون إسوديان إسلام مركزنا أكدك تونا ذن أكدك تونا ذن محي لي نن صدق هذا وصدق أما ويل هذا لا أما جبر هذا ليه وصدق هذا ومر بإلما يشي أو مركا أن أريدي سونا عقل ونن صدق أو وحويان ده فحشر كذا رتين سمي أرنتها مركا أرن فاميلي اللي حريرته إن أي تاو حد كفهم يسمى بعدين شجيع ما أنت أنا جو هذا أبا هاي أذكى دعوة إن أبته على جيابه هويته إن بدنا كمده adigoo arkaya markan ninka nooca gabar Soomaaliyeed oo gabadha adiga dhasho kala ah nooca u galay ma ku aamin lahayd adigu gabadhaada inaad siiso oo tiraado war heeda guurso wamay anigu kulay kuma aamin lahayn laakiin waxa halka ka muuqata in arintanu ay tahay arin family ah oo markaasi qaab family ah loo soo maray oo ninka la leeyahay war gabadhaas nooca ku gashay ee macnaheedu ku fadhiixaydaysa in adeertaaba ba joogtay maxaad markii horeba qalad bay ahayd waxaad u guursatay waxaanu caaso kala inay meesha ka muuqato ayaan anigu horta Cabdullaahi ahaan aragtidayda ii muuqato taadana waan la wadaagi kartaa haduu Ilaahay yiraado sida daraadad marka in badan oo kamid ah gabdhaha Soomaaliyeed waa in ay ka digtoonaadaan waa in ay ka digtoonaadaan maxay yelee waxa la yiri dab ninkii ku gubtay baa laga wareystaa dhibaatadiisadii marka gabar Soomaaliyeed meel ay ku gubato indhahaago oo shanta aad ka qaaday oo in badan oo bulshada kamid ah ay arkeen hooyada iyo aabaha iyo walaalada ay wada arkeen بري أذو وضد أذ مري دون توا وضده، مركي تدوي اللي عنو قال أنت لقاعد دلو، لو جرى ولا لي أنا جا مركو روا حاصل أنا هايو، المهيجي يو حاس كي جهرة معناها وحوي يعني أنت لقيك عيب عادل اللي هو كادري وعرض تسمى مركي بري لو قدها يادو عرسنا سه، ومجرته، كان سكو وهالمر، أبى شو نتي هالمر هدو الباب كوسا قرعه واتكفري وايدو كوسا لبن مايو لكن فرصة أذ هي ستاعي وأنت لوضع هذا اللغات أي سسارين aan waxaan u gudbayaa dhanka commentiga dadkii u soo qoray dadka commentiga u soo qoray dad badan oo kamid ah igu fikrad bay yihiin aniga oo way aaminsan yihiin arintaas in family ahaan waxa la isu siinayo tusaale ahaan wiilkan gabadha haday diido in lagu qanciyo war in adeertaaba 20 jir oo taagane maxaad markii horeba adiga cid kale ka doontay waxna waxa soo kale inay jiraan oo wiilkan gabadha lagu siiyay hada gabar aqligeeda qabto maskaxdeeda qabto gabar in adeerteeda Soomaaliya oo suuq lagu dhex garaacay ninkii dhibaatada u geeyay madax maba u gali lahayn oo maba aysan guursan lahayn in halkaas ay ka muuqato arin family ahaan waxa la isu siiyay horta way cadahay sida daraadad marka kolleyda waa family Soomaaliyeed oo ku soo kordhay saaxadda familyada Soomaaliyeed inkastoo de macnaha waxa weeyaan wixii dhici doona aan la ogeyn in laga hor dhacana aysan habooneen waxaan leenahay familyga qoyska Allah isku barakeeyo qulubtoodana Allah isku dajiyo ninkaasuna kolley uu arkay dulduleladiisa iyo meelaha qaladaadku kaga imaanayo inuu bedeli doonana waan filayaa biidnillaahi alkariim hadda ra'yiguna waa muhiim insha Allah ta'ala inaan halka ku wada wadaagno waxa kale to aan u sheegaya dhamaan shacabka Soomaaliyeed meel walba adduunka ay ka joogaan in ay guryahooda joogaan xaaladu aad bay u sii cakirnaanaysaa oo sii adkaanaysaa ilaahay subxaanahu wa ta'aala ha ina badbaadiyo inta muslimiin oo cudurkan waasiibayna ilaahay subxaanahu wa ta'aala ha ka dulqaado annagana ilaahay ha namootiyo intii macnaha waxa weeyaan u soo dhacdayna ilaahay ha caafiyo intii u geeriyo tan ilaahay jannatul firdaws ha ka waraabiyo biidnillaahi alkariim in la isku duceeyo aad bay u wanaagsan tahay waliba waxaa leeyahay hay'adaha hadda caafimaadka adduunka waxa sheegayaanba dalka Soomaaliya haduu ku faafo macnaha xaaladu aad bay u adkaanaysaa maxay yelee dhakhaatiir fiican oo tayo leh iyo daawooyin fiican oo tayo leh oo ka hortaga sameyn kara inaysan ooniba inta badan ku soo celceliyaan laakiin ilaahay subxaana wa tacaala ummadiisa halka ku khalqay ayaa haddana badbaadin doona biidnillaahi baari taxadarkun waa shay muhiim ah meelaha aad ku nooshihiin dowladaha aad ku hoos nooshihiin awaamirtooda in la qaataay aad bay u wanaagsan tahay annaga waddankan aan joogno maghribka markii la gaaro ama shanta galabnimo hadii la gaaro waxa weeye qofkii magaalada asaga maraya la arko waa la xiraya $1,000 oo ganaxa uu bixinaya lacagta karantiilka inta la hayna isaga ayaa iska bixinaya sida ay dawladdu soo wareysay walakin Cabdullaahi Macal Xuseen intaas yar ayaan rabaa inaan idin la wadaago idin la socodsiiyo intaanu barnaamij kale mid dib isugu soo laaban doono waxaan idin kaga tagayaa nabadgelyo wasalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.